kulanka macna wanaagsan daawad galalkan waa nuxurka wararka kulan soo dhawaada wararka ugu dambeeyay qodobada aad xilligaana ku daawad doontaan waxa ka mid noqonaya xogii ugu dambeeyay kulamada ka soconaya magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea xogta kulamada ay qaateen Xasan Sheekh Maxamuud Afwerki sidoo kale Cabdiftaax Siisi waxaan kula wadaagi doonaa shirka saddex geesoodka ee markan la doonayo lagu afgan biyo Ethiopia waxa ka dhici doona iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee kulankaasi laga filanayo ayaan kula wadaagi doonaa muqaalkan sidoo kale qodobada kale waxa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Afwerki waxa isla qaateen laba arin oo xasaasi ah markan ma Ethiopia ayaa lagu duuli doonaa mise waxa la doonayaa markan in la qaado talaabooyin kala duwan oo degdeg ah waxaan kula wadaagi doonaa xogta talaabooyinka la qaadayo sidoo kale qodobada kale warkeena aad ku daawan doontaa daawadayaal waxa ka mid noqonaya maxaa ka soo kordhay safarka gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekada Maxamed Nuur Sheekada Madobe ee Imaaraadka Carabta uu ku tagay waxaan kula wadaagi doonaa xilligan Aadan Madobe ma waxa laga doonayaa inuu afgambiyo madaxa ugu sareeya ee dalka muushina ayuu diyaarinayaa mise baarlamaanka Soomaaliya ayuu doonayaa inuu mariyo sharciyo kala duwan oo Imaaraadka Carabta muhiim u ah isla markaana danowday ka dhaxarkaan xogta waxaan kula wadaagi doonaa halkaasi waxa uu Aadan Madobe iyo sidoo kale waxa ka soo kordhay ayaad ku daawan doontaa muuqaalkan halkani waa nuxurka wararka ee daawada nagu soo biiro ka mid noqo saaxiibada nagu xirmo muuqaalka la garay shir garow la sii wadaaga saxaabtaada aragtayna soo kala qaybta faalada nagu raab waad ku mahadsantahay daawashada la socodka wararkeena waa hagaag waxaan ku bilaabayaa waxa magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea ka farmay shir saddex geesood kadib markii uu saacado ka hor gaaray madaxweynaha waddanka Masar Cabdiftaax Siisi shirka saddexaad geesoodka ayaa waxa uu hadda u socdaa madaxweynaha Soomaaliya waa madaxweynayaasha Eritrea Masar iyo Soomaaliya kaasi oo lagu hadlayo iskaashiga gobolka iyo xasiloonida maranbiyoodka badda Cas shirkani waxa uu ku soo aaday iyadoo sii xoogaysanayo xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhaxaysa Soomaaliya iyo Ethiopia sidoo kalena uu xumaaday xiriirka Ethiopia iyo Eritrea waxaan ogaanay in Xasan Sheekh Maxamed Cabdiftaax Siisi iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Saasi Afwerki ay dhisi doonaan isbahaysi saddex geesood ay ku mideysan yihiin dalalka Soomaaliya Masar iyo weliba Eritrea oo haatan saddexdeedu isayaan Ethiopia isbahaysiga lagu dhisayo Asmara ayaa ujeedadiisu waxa uu yahay isbahaysi goboleed muhiim u ah dheelitirka xaaladda geeska Afrika oo haatan ay ka jirto xiisad culus iyadoo oo ay suurtagal tahay in iskaashigooda ay ku wajahayaan dowladda federaalka Ethiopia Soomaaliya iyo Sayan Ethiopia ayaa maalmihii ugu dambeeyay galaangal xoogan la sameeyay Masar iyo Eritrea oo iyaguna si xun ay isugu dhacsan yihiin Ethiopia dhalinyaradanina waxay imaanayaan xilli gobolku wajahayo xiisad ka dhalatay safiiradka Ethiopia la gashay Somaliland kaas oo ka curatay dowladda Soomaaliya oo iyaduna heshiis difaac la gashay Masar taasi oo wajiga cusub u yeeshay xiisadda maadaama ay Ethiopianka isku hayaan arinta wabiga Nile ee la xiriirta biyo xireenka war qoraal ah oo ka soo baxay in Finland Soomaaliya ayaa waxa looga hadlay arintaas isla markaana faahfaahin ayaa looga bixiyay waxa ka soo bixi doona kulamada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la yeelanayo Saasi Afwerki oo ah iyo sidoo kale ninka kale isaguna lagu magacaabo Cabdiftaax Siisi qoraal kooban oo lagu daabacay bogga madaxtooyada Soomaaliya ee Finland Soomaaliya ayaa lagu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dalka Masar mudane Cabdiftaax Siisi madaxweynaha dalka Eritrea Musaase Muude waa mudane Saasi Afwerki ayaa waxa uga socda magaalada Asmara shir saddex geesood ah oo ku saabsan xaaladda gobolka iyo xasiloonida marinbiyoodka badda Cas ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Finland Soomaaliya sidoo kale waxa iyaguna kulamo kala duwan yeeshay wasiirada arrimaha dibadda ee saddexda waddan isla markaana waxay ka wada hadleen xaaladda ugu dambeeyay gobolka iyo sidoo kale sidii budbig loogu noqon lahaa ka hortagga damaca in Ethiopiaanku xilligan ay ku doonayaan inay kula wareegaan qayb ka mid ah biyaha iyo sidoo kale badda Soomaaliya si kastaba noqotaba xiisadan ayaa ka sii dareysa marba marka ka dambeysa isla markaana waxa halkaasi ka soconaya kulamada kala duwan ee yeelanaya labada garab madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Asmara kulan xasaasi ah kula qaatay dhigiisa dalka Eritrea Saasi Afwerki kulanka waxa labada hoggaamiyay uga wada hadleen xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Eritrea gaar ahaan arrimaha geeska Afrika iyo Ethiopia ay khilaafaadka ka abuurtay iyagoo isla qaatay arrimo dhowr ah labada hoggaamiye ayaa isla qaatay muhiimadda ay leedahay in la sii xoojiyo iskaashiga laba geesoodka ee Soomaaliya iyo Eritrea gaar ahaan arrimaha ilaalinta madaxbanaanida xuduudaha dhuleed iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed waxaa sidoo kale labada madaxweyne ay tilmaameen in dhisidda dowlad xoogan oo horumarsan ay waa mar walba ku xiran tahay dhisidda hay'ado madaxbanaan oo awood leh oo waa awood leh sida kuwa amniga iyo difaaca madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Eritrea Saasi Afwerki ayaa sidoo kale ka wada hadlay kaalinta muhiimka ah ee Eritrea ay ka qaadato tababarka ciidanka Soomaaliya iyaga oo sidoo kale isku raacay in la ballaariyo iskaashiga dhinacyada kale si looga hortago caqabadaha horumarineed ee Soomaaliya ka jira Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea haatan waxay ka shaqeynayaan sidii labada dal ay ugu midoobi lahaayeen
عدو قودة كوباد وا يوتوبيا و يدونا كوكا عدي حد قدوبيا كارانا قران لمادة سوماليا يوتوبيا يشي سرعي دراء لسحي حتي مدحة وقو سريسي مامولكا سومالي لان تاسي اوقو الحارة ين يوتوبيا كو يشو بلبادهات وحانا اسفقرات كان ميلا دا كيس لاكتد دولد دا فرالك سوماليا يدونا عالم كتستيقر دراء دا يوتوبيا يسودو كلا عواقب تكارانا كارتا هيا شيخ هذا وحوس عنا يقول ماذا مدحينا حسن الشيخ محمود يسوده كلا لبدا مدحينا يا اسمراي يسوده كلا قاهرة وعلى لقى نرسوك يا وحكا صبح دون كل مداسي يضع سيده كلا يقول مكلا لا لسعودان كوا سيو يرانا يا وسيريدا كلا دوان سيدا رماء دبدا يسوده كلا وحمنا كلا دوان وسياسينا اسلام كان قيبكا سفر هذا سد حدا مدحينا حالا دا يا هذا امه غطى قبل كجيس كافري كيني كسي دري اسلام كان لقى يا ابو اني مربى مركا قدم بيسا واحد بدن سكوسو اسكب دران هيا شيء إثيوبيا يدونا ما يرسو طوء وحي ودا مركن قد ندى كلا دوانا يدريسو روان تريها عيدن كمليتريغ دالك إثيوبيا واربهين تا دالك إثيوبيا غرحانا تلفشن كغران كلاده وحاو سيادة قوقو ديو سوماليا إساقو سيدو كلا شيء إن عيدا ممت ديارات لغو كينا إسان سوماليا كدفاعي كرين إثيوبيا وسيدو كدو ديو تريها مليتريغ دالك إثيوبيا sidoo kale taliyaha militarigu asmara iyo fariin kulul u diray isagoo sheegay inay soo taaban doonaan dhuuxooda hase yeeshee waxa uu loosan yahay sida ay ku doodayaan reer asmara inay meedkooda hore u garaarsadeen isla markaana gobollo badan oo ka mid ah Ethiopia xoog looga qaatay kadib dagaal uu hoggaaminayay Isaase Afwerki oo imikada tan ah madaxweynaha waddanka Eritrea gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheikh Ahmed Maxamed Shaqo Ahmed Madobe oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Isootaga Imaaraadka Carabta iyo kulamo xasaasi ah ka bilaabay magaalada Abu Dhabi ee caasimadda waddanka Isootaga Imaaraadka Carabta shaqada madowe ayaa waxa uu la kulmay dhigigiisa dalka Masar wa Imaaraadka Carabta aan dhee kaasi oo ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku saabsan ku aadan labada dowladood inta uu kulanka socday waxaa dirada lagu saaray xoojinta xiriirka labada dal gaar ahaan labada baarlamaan iskaashiga iyo wada shaqeynta labada dhinna iyo sidii kor loogu qaadi lahaa ada madowe oo madasha ka hadlay ayaa sidoo kale dhigiisa uga mahad celiyay casuumaadka rasmiga uu fidiyay sidoo kale qaabilaada kulankan ka dhacay xarunta baarlamaanka Imaaraadka Carabta kulamada ayaa sii socon doona iyadoo sheekada madowe uu la shiri doono madax kale oo ka tirsan dawladda Imaaraadka Carabta inta uu ku sugan magaalada Abu Dhabi wafdiga gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya waxa qayb ka gudiga saaxiibtinimada baarlamaanka Soomaaliya sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ku metela baarlamaanka jaamacadda qaraabta kuwaas oo kaalin muuqata ka geysanaya xilligan ka qaybgalka kulamada kala duwan ee uu la yeelanayo Aadan Madobe siyaasiinta reer Imaaraad Imaaraadka ayaa ka mid ah dawladaha xiriirka xoogan leh Soomaaliya waxaana safarro kala duwan dalkaasi ku tagay madaxda dawladda iyo sidoo kale kuwa dawladda goboleedyada ugu horeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud asayashay waxa uu ku soo wada kulanka Aadan Madobe ama socdaalka Aadan Madobe uu ku tagay waddanka Isootaga Imaaraadka Carabta xilli waayid la soo dhaafay oo si aad ah hoos ugu dhacay xiriirka u dhaxaya labada wadan isla markaana la xamaynayo inay kala gurteen filo Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta kadib markii la isku fahmi waayay qandaraasyada iyo sidoo kale shaqooyinka kale ka soconaya magaalada Muqdisho caasimadda dalka halkan waa nuxurka wararka daawada lagu soo biiro kamid noqon saaxiibada ugu xir muqaalka la gareeyay share garee oo la sii wadaaga asxaabta daareteena soo kale qaybta falada nagu raba kuma shantay daawashada la socodka wararkeena tan iyo kulanka dambe sidaas iyo nabadgelyo.